إلهي المعزي ما أنت وعاد بنفي على حنوك ما خلق العاد بنونا سنعي وحنا وديار حين يهدو إلى هذا عن عافات تقو إنجي أريك يا أي الله يتوفيق المدين إلى ما أقوم بحق أدو بنفي على حي عافات تقو أدو بنفي سنعي أنا سلامة يا إنتي أو شاكت لك شيء إنتي نيدة هجعلاتي لا خير هجعلاتي dhalinyar sharaf sale ee aad ugu dadaashay inay qaadaan abwaankan aad baan u salaamay waan u ducaynayaa de isagana waan u ducaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaah axmed saciid afkuriye oo hawshiisii muddo soo socotay muddo ilaa afar bilood ka badan soo socotay ayuu soo gabagabowday ofiisihii iyo maxaadana tigirtiiba gacanta loogu hayo oo waan baxayo kama baxayo galabtana ku qoran yahay diyaaradda hargeysa hadii la hidhaahdo waxaan u mahad celinaynaa markii ilaahay ka soo haddii ilaahay ka soo koo xanuun mahad celinaynaa dhalinyartii isku hawshay halkan mar labaad inaan ka xuso doonaya ama aan si gaar ah ugu mahad celiyo dhalinyartii guddida ahayd ee sida xilkasnimada ahayd ee waqtigooga iyo fikirkooga u huray hawsha abwaanka inay qayb libaax ka qaataan oo guddidaas oo maxaadana hogaaminayo markii hore hogaamin jiray cabdiraxmaan barre fuad nuur xaamud muxuu ahaa caaqil kaahin warsan ismaaciil rashiid cumar iyo intii kale ee guddida ku jirtay dabadda guddidaas oo run ahaantii qayb muhiima ka qaadatay oo waqtigooga iyo fikirkoogaba u huray sidii hawshaasi u midho dhali lahayd in caafimaadka loo diro abwaanka waxaa kaloo halkan aad iyagana uga mahad celinaya guddidii localka ahayd ee halkan ka shaqaynaysay oo taasoo ay ka koobnayd dhowr qof cabdi ismaaciil jiray injineer axmed cabaale cabdiraxmaan saleebaan iyo aniga oo ah nila hadlaya oo dibad iyo localba leh dhalinyartaas waxaan leenahay ilaahay naga jitaay siiyo wax wanaagsan bal qabateen wax lagu dayda qabateen hawshiisni ilaahay midhodhal buu ka dhigay way midho dhashay maanta oo ka insha allah ka amba baxay magaalada boorama una sii jeeda dalka indiya kaasoo caafimaadkiisii insha allah ha u baxayo waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay intii fikirka lahayd intii maxaadanay lacagta bixisay intii fikirka lahayd intii isku hawshay inay hawsha ka qayb qaadato waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran khayr aljazaa wax wanaagsan baad qabateen janna wax ka wanaagsan ma jirto ilaahay naga baryaynaa in ku abaalgudo waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dad waxa jirtay iska cadaystay baryahan inay ku darsadaan hawsha ama abwaanka iyagoo daasada caana u keenin haddana kambiin ka dhigtay waa la dayacay iyo waa waxba loo qaban waayey iyo waxa ka sheekeeya waxaan leenahay taa ku quus qaata maanta hawshiisi uu dhammaatay ninkii waxu taraya waa ninka isagoo maxaadanay wax uu siinay la arko ama waxa u qabtay reerkiisa u keeno ama maxaadanay wax kale u qabto laakiin nin kabarantu soo qaato meesha la yimaado oo idhaahda waa la dayacay iyo cid baa dayacday iyo dowlad baa dayacday dowladda uu maanta maxaadanay madaxweyne ku-xigeenka yahay cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil siliici qayb libaaxna ka qaadatay markii horena ay ka qaadatay maantana way ka qaadatay uu ku ammaanan yahay madaxweyne ku-xigeenku uu ku ammaanan yahay contribution qayb libaax uu ka qaatay waxaan leenahay wax la dhaleeceeyo meel ma gaadho wax la taaban kara ayaa muhiima taana intaasaan leehay reerkana waxaan leehay lasoo duceeya intii ka qayb qaatay contribution usoo duceeya in hawsha inta dhiman ilaahay si dhib yar ugu dhammaystiro soo duceeyaan leenahay jazaakum allahu khayran khayr aljazaa asalaamu calaykum.